warar dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal culus oo deegaano ka tirsan gobolka Jubada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii sida la sheegay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ku leeyihiin deegaanka aqoonqaani oo hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubada Hoose. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaaq rasaas ay isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaare dagaalka ka soo gaaray labada dhinac iyo dad rayid ah. Sidoo kale dadka deegaanka waxay sheegeen inay cabsi ballaaran soo wajahdeen intii uu dagaalka socday, maadaama ay ka baqdeen qabeen inay waxyeelo ka soo gaarto dagaalkaasi. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya deegaanka aqoonqaani ee gobolka Jubada Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Kenya ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan maadaama saldhigga ay ku sugan yihiin la weeraray. Maxaa ku dhibay isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sareeyo? Maxamiil, ma ogtahay inaad ku guuleysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobilo, myfi, geel, ari, dahab, lacag iyo internet bilaasha. Hadaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guuleystay, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo e-dahab. Kaga shubo e-dahab xidig 1 ebir 1 afar gees. Nasiib wanaagsan.